geerida kedada wadadku ay saa u dhimanayaan nabigeenu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wuxuu noo sheegay inay kamid tahay calaamadka ku tusaya inay qiyaamadii soo dhawaatay adduunkanina gabagaba yahay waxaa ka sugan inuu yidhi nabigu sallallahu alayhi wasallam min iqtiraabi saaca qiyaamada soo dhowaanshaheeda waxaa ka mid ah an yadhara mowtu lfaja inuu faafo oo muuqdo geerida kadadii addoommadu markay ilaahay caasiyaan oy ku kufriyaan oy ilxaad ku kacaan oo dhulka ilaahay dunuubta ku badiyaan oy daacadiisa ka haajiraan oy kibraan oo wax ismoodaan ayuu ilaahay tabaaraka wa tacaala dharbaaxaya wax ciqaabaya saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi mowtu lfaj'a akhdatu asaf geerida kadadiihi waa qabasho ka timid ilaahay cadhadiisa dabcan fujaarta dadka xunxun iyo gaalada in badan oo mu'miniinta ka midana shahaado iyo dembi dhaaf iyo naxariis bay u noqonaysa oo musiibadu markay timaado sabab ay ku timaadaba ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa mid xun iyo mid fiicanba way wada gaadhaan sida ilaahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala nebiguna axaadiistiisa inoogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka cadho ilaahay oo laga cadhaysiiyey oo dunuub la galay qabasho ka timid weeyaan buu nebigu uhi sal alayh wasalam iyo cuquubo ka timid geerida kadadiihi yaa sidaa yidhi nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa waa wuxuusan faylu suuf ka warrami karin waa wuxuusan aqoonyahan ka warrami karin waa waxayna khubaradu waxba ka sheegi karaynin xanuunka daahirkiisiyo waxay yimid bay waa la dhimanayaa asbaabta loo dhimanayay wax ka sheegi karaan laakiin xagga rabbi waxa ka yimid cilladiisiiyo xikmaddiisa waxba kama yaqaanaan waxyi kitaab alle iyo nebi maxamed sal alay wasalam iyo rususha hadalkooda oo ilaahay ka warrama tabaaraka wa tacaala iyo xikamkiisa unbaa wax ka sheegi karay marka waa akhdatu asaf ama akhdatu asif maxaa loo baahanya marka sidaasoo kale markii ay xaaladdu u jirto oo dadku dhimanayaan oo la geeriyoonayo si jamaaciya loo socdo waxaa loo baahan yahay in aynu talagalkeeda yeelanno waxaa loo baahan yahay inaan diyaar garowno waxaa loo baahan yahay inaynu ku talagalno ka qabriga maanta la geeyey eed soo aastay ka ku xiga miyaad noqon doontaa mise lama yaqaan xaggee iyo sidee iyo sababtee iyo goorma waa hawl ilaahay khaas leeyahay laakiin waxaan hubnaa oo xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah ama daah ama ha daahdo ama ha soo degdegtee inaad geeriyoon oad adduunkan dhaafayso xaqiiqo la hubo waay kullu nafsin daa'iqatu lmowt maxaa kula gudboon marka marka lagu xusuusiyo lagu tuso saaxiib kaa tegay oo kii kula fadhiya tegay oo yacni waxa weeye dadkaagii tageen oo intaa taqaanay lasoo sheego adduunkii socdo yaa ninkii loo xiirayow yaa ninkii qayrkii loo xiirow soo qoyso ninkii qayrkii tegayow iskeen maxaa kuu laaban walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun u diyaar garooba geerida ha dhimannin ilaa adigoo ilaahay u hoggaansan mooye ha dhimannin ilaa adigoo towxiidsanaya mooye ha dhimannin ilaa adigoo ilaahay ateecaya mooye ha dhimannin ilaa adigoo ilaahay raalli gelinaya mooye walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun istiyaari oo istiyaariya
او ديار غروبه حقيقه بيه كما دبعانك